أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوالا ورك دورنني على نسيد ميدي يوا دورن ما جمعها خضبة حساسية نوصل صعدة فضلا نلجوك حق حساسية شيخ شاكر ويسقب بحي مقالة قرع عيل حيلي حريرة هلقا سوى مري مقالة اسي سلم مركاسين اسي الدرقة كقب حصدي هالكاسي شيخ محمد شاكر علي حسن ايو عيدة موهو قامنا يا ايا الله سو شيق يا انا يسقب بحين مقالة قرع عيل قبل كقل قدود شيخ ايو عيدة مقلبين يا ايا الرقان صدي دينا عيد ديگان كهور شيك دي بعوليس لساري مقالة قرع عيل الله وطبات اي اهل السنة كسوكنا يين عيدان كودا اسلام مركاسنا عيدة مدي اقوبتنا ابيت فرماجي خور خور هالكاسي كد جيان روس مرهب دقال حوقان كو اها مقالة قرع عيل بركاع حوق له ايا كسعود قرع عيل تاسو شعب كو اي عبسي كقبين ان كر كودا لغو دقال مو سيداسينا اي اوغا قحين حافظه دي ولي قرع العيدما كترسنا لوصنا والجماعة اياكو سوغان كواس او دفاعيو دقال كقودان اي عبدالعيد كمقال داسي اي ميلا لغا صوغال قرع الاسلام مركاسين دفاسي حوغان كقلي ورر ايا شيق ايان عيدما اي قادي دقال اي اهل السنة ويسي كواس او كبيري عيدما دا دولة دايكو سوغان ديگانا دا عيل ليري حالد كعسانان اهي ايا كجرتا قرع الحل عيدما دا هو انتاهي اي دولة دا اي كوا دراويش تقل مدوك اي كسي سعودان قرع ال وحينا شيغان اي قبصد دونان ساعدا سو سعودو سيكستواها اهاتي مدح دوغو سرعيس اهل سنة والجماعة قبي اهام بقرع ال ويساق عررين مدح وينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجي اي قرقر ايا مقالة مقدشة وحي كدابولين عيدما دا قرقر كما دوسكي سلام مركاسيني عيدما دي اقوب بدنا ابدا يا هالكاسي كدجيين سيدا لوجيا بلي لا سو دافي على شباب يا مغالو يم بدن كقبسته عيدما د گلمودو اسلام مركاسنا واخ غرغار اهي اما عيدما مغالو مقدشه لوو ما ديرين لكن مركي اهل سنه ولا جماعه غور عيل سو قبستاي فرماجو عيدما دي او جوغي مقدشه ايو غدي اها بو دلدلي مغالداسي دو سمريب او را او سيدا لوو تمام لبا مناسبات او وون اسدو سارن وا مالتي علنك او ملي يا مالك ادي هذا معنا بلن inay taayo aad iyo aad u weyn maalinta kalena waa maalintaas la sheegay oo maanta oo dhan ilaa durug wixii ka dambeeyey saacadda qof walba ay eegaysay oo ay lahayd naga sac naga sac waa naga sac waa waa dhegaysanay go'aankiina waa la sheegay sida saaxiibaday iyo mas-uuliyiintii horey u sheegeen guusha caawa soomaaliya u soo hoyatay waa ka weyn tahay wax loo nisbayn karo qof hebera iska lahaa iyo hebera keenay iyo hebera waxeeyey iyo waa ka weyntahay sidoo kale cawada maxkamadda horteeda go-aankii maxkamaddana waa lagu caddeeyey soomaaliya mar ay dhulkaasi raalli ka ahayd baddaasi raalli ka ahayd inay baxdo inaanay jirin waqti kasta iyo zaman kasta duruufihiisu lahaa yacnii qawaaciddiisu lahaa xeerarkiisu lahaa adduunyadu waa issii rogrogaysa waa issii badbedelaysay mas-uuliyiintii dalkay joogto maalin walba intii ninkii markaa joogay meeshii uga habboonayd ayuuga waa jirtaa in macluumaadku ay nagu koobnaayeen waa jirtaa in fahamka iyo ogaalka aqoonteenna ku saabsan arrimaha badda inay yarayd waxaasoo dhan waxay keenayeen in la istuhmo iyo in la isriixriixo iyo way keenayeen laakiin caawa maxkamadda go-aankeedii markii lagu dhawaaqayey iyo madaxdii mas-uuliyiintii halkan ka hadasho dan waxay caddeeyeen go-aanka maxkamaddan lagu caddeeyey mar ay soomaaliya raalli ka ahayd ama ay qayb ka ahayd ama wixii maxaan ku idhaahday ee dowladda deriska saaxiibkeedna ay sheeganaysay aan kula jirnay oo aan la aqbalsanayn inaanay jirin go-aankii maxkamadda ee la caawa la akhriya ay ka mid ahayd intii kale oo muxuu ahaay saaxiibadiin ay caawa halka ka hadashana taariikhdeedii waa la wada sheegay waxa wax ugu muhiimsan waxay ahayd dadka soomaaliyeed in maxaan ku idhahday mar walba xaaladdu meesha ay marayso lala socodsiiyo oo loo sheego oo la yidhaahdo xaalku waa saas meeshaas saas maraysaa waxaa saas soo kordhay caqabaddaasaa jirta wanaaggaasaa jira meelaha qaarkood intaas oo ku saabsan xidhiidhinta iyo wax la socodsiinta ayaa laga gaabiyaan dhihi karaa laakiin ma jirin waxaa rabaa sidii madaxdii mas-uuliyiintii ka horreysay ay ugu mahad celiyeen inaan dhammaan mas-uuliyiinta dalka soo martay oo laga soo bilaabo waagii maxaan ku yidhahday allahu naxariistay maxamed saad barre uu joogay xeerarka iyo nidaamka baddu ay soo bilowdeen ilaa muxuu ahay maxamed cabdullaahi farmaajo oo ugu dambeeyey intaba badda arrimaheeda mugay timaado
وحفي عن أي سوق تاني. بركتي داس الإسسوا صار صاري أيان عاوة أكل كيو دمستر كوكوي مدي وحين هذا ما نوي إن شاء الله إلى إنس سيدا هذا هو يعرف يعني نبدأ نقول يا أو من نبدأ وحكم إذا مثلا عارف أنت أنت مسكون أنا سيف يعني أنا كان أنا حسه أقول تبدو أن نقول يا دب بدن قصوم هذه أو حيرك كبدة يحرك عالم إلى أي قانون ما ننهي أو هذانا براكتس جري أو سوق جلي أو شقوي سوق قبتي هير عالمية سيداس درادي قبل الله يرد إنه نشر ما هي الله نحرسته محمد عمر صالح وعندك أنا كل اللي بنتي أنجرون وقال هاي أقول تصالح إنجنير له صومالية ملا كل من أنا والله يا بعدين جرا لكن لما كل من اللهم حرسته جنادي الله كورابي سالحي نيوحو أها يعني أرنتان عوية عصر مروبدة يولولك يقوليسك أي كويس عن القياس كرم إلا ما أنت كودي منينا وأجر الكيس وأوتاكنا اللهم حرسته جنادي فردوس الله كورابي عمال هنا قبل دينا منشر ما دكتوريس منشر ما أيضو يونايتد نيشن كوشقيسو مقالة نيويورك جوكتا ومحاكونا المشاعر عن عالي اي قادتا ونيويورك كنور او دقن او كبقن ايان دعني وحانا اني قولستان مربتا مشروع عن صومال وكيشا لغام حيقا دي نيويورك صوتكتي حمر انتمدي وحي بلوضي اني هورتا نفهم سيسو حان وحقيهين بدومي جواري يقدر جوكتا دو هدك هملي أنت هرتك تي أي واحد أي هاي كسب بس برزنتيشن بارنا من كبير جاي جو يسنو كابوس بس بولشيد ريت كأيد المجال الجو تي تل سكر يا سيدو كلا يا دار أوش راح أنا جا مرك واحد نصيب كله هاي وما راح لي نبغى الرئيس أنا بقى نصيب بني فهم كي يوعي يدك كقصة بس أرنتاس أي كور لصو قاري مرك تدك واقر وكبر الوجد إن أنا ودخل ده وحي عن لجوهين مركع ورئيسيات بدن وآت بدن نجمة قبصة لكن عندنا ساس أي توا دكتور دعوة مجان جين إن اللي يري دعوة ده محلوك جين كي يقولك الله حلال هي أو اللي يرى هذا محكمة لا حكم تين موجي وهاي وانا هذا حكومة يا وابقنا هيبة وابكد عن هيبة مركع وحاصل رأيي جيران عندنا عندنا لنا البرلمان يحكومة يوم حاكم أمان لو ما كره هرب والسجرب استعج وود منا رسكية بدن وقش عارف تاس درادين سفر أي قشي ميلا أي تبيسي آدي آد أي قطر مبرارتي ما ها كيس كسومالي أي كيني بس مقلت كيس كسومالي يمان قشي منا وفد أي كمي داهي ووزير كين أرما دي بدا برقا جوغي وزير كماري دمانت جوغي بيه وقالني أي آتاقان صنعا ودولو درسو فريستان نسيب درو مدك بعدي أيو شغل بعد سلسل دحاد يمان نلو بنسيها يمان محوعي دباتك دعالي ما ينسي سعون محوه وحي أنا كي كي نواسيد العاوة الأخرية انت أصو الشراء لأقر وانا نسو بندي وحان رباطتك صوماليا مقعودة اي شرفتو دي كرامدو دي ان لغو أبال مريو محان كراري كبرداس يعني آنيو شغال الدولة داي دولة وشقيني ما دا حد يقول ريس سيدي أحايا وزيرو سيدي أحايا dad mas'uulad sa qowsaaro ho dan la raaciyaan ahayn dantina la raaciyaan daba joognay laakiin qofaan qofaan mas'uuliyadda loo dooran qofaan shaqaale rayida ahayn oo dowladda shaqaaleeda diiwaan gashan aan ahayn qof haysta nolol fiican iyo lacag aad iyo aad u tiro badan ee inta soo laalaabay yirmaya cadkan badda ee soomaaliya si aan loo dhicin ama aan u baxsanin ayaa u taagnaanaya aan filayaa ammaan mas-uuliyadeennii iyo dadkeennii dowladda ka tirsanaa ay mudan yihiin ka badan ayay gabadhaas iyo allah u naxariistee injineer saalixiba ay mudan yihiin waxaan rabaa inaan si guud aniga waqtiga aan joogay intii ila shaqayso dhan waa maasiyiin intii iga horreysay ee hawsha soo gashayna sida halkan looga sheego waa maasiyiin laana meeshay keenaan ubaan kasii wadnuun anaga wax sii dul saaran
intii naga dambeysay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo raggiisiina waa mahadsan yihiin iyaguna waa ku adkaysteen meeshii in lagu hayo oo hore loo sii wado madaxweynaha wax badan oo ku kale ra'yi duwan ahaa jiro madaxweyne farmaajo laakiin qadiyadan waa ku ammaanaa waan uga mahadcelinaa waxaa soo haray caawada oon rabaa warkayga inaan kusoo koobo saaxiibkay walaalkii cabdiraxmaan cabdi shakuur waxaan u malaynayaa caawa beech dhir badan oo muddo dheer soo furnaaya caawa lasoo laabaya u malaynaya cabdiraxmaanna waxaan garanaa waa soomaali waa taasa waa lagaa dhaqay waana lagu xoreeyey haddii arrintaas wax kaala maqneed waxay la maqneed inaad keentaa lagaa rabaa cudurdaarkii saaxiibkii cabdiraxmaan cabad horta cudurdaarkiia laga qaaday wallaahi kaiska badda balaayada qoorta naloo gudiyay balaayada aan haysta mooyaane meela meelebanaan gaari lahayn waan sugaynaa caawa guul iyo wanaagaan u rajaynaynaa isaguna waa mahadsan yahay intii kaleo dadaalkaan soo gasho dhina waa mahadsan tahay soomaaliya caawa guusheeda wax qof leeyahay iyo wax koox leedahay iyo wax shaqsi uu maxankuraa sheegto waa ka weyntahay qof ugu adhigi karaa aniga intaasaan aan meeshaasaan ka qayb qaatay maalintaasaan waxaas ka qayb qaatay sidaasaan sameeyey qof u adhigi karaa laakiin guushaa weyn oo timiday qof ma sheegan karo waxaan u malaynayaa waa la sheeganaya haddii la yidhaha qof iga haboono sheega lahay ma jirto anigana inaan sheegto oo aan dhaho anaa iskale ma rabo waa iga weyn tahay waa iga culus tahay waa iga miisaan weyn tahay soomaaliya oo dhan fiiri ma aha soomaalida jamhuuriyadda federaal ku nool waa maadsinku arrintan qowmiyadda soomaaliga la yidhaahdo meel kastoo ay ku nooshahay qowmiyadda muwaadiniinta soomaaliyeed ma aha qowmiyadda soomaaliga ee boqolkiiba boqol muslimiinta ah ee afka soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto ayaa guushaa iskale kuwa dhalan doona ee hadda kabacdi iman doona iskale magaciinay wadataa caawa dhan kayska markii la akrinaya waa dhegaysanayseen maxaanku yihahdaay sirilanka iyo maxaanku yihahdaay iyo myanmar iyo bangaladesh iyo in lasoo xiganayo magacyadooda lagu soo celcelinayay leanna kaysas horoo lagu guulaystoo dhacay ahayd soomaaliyana sidaasoo kale ayaa mararka kaysas noocaan isku dacweeyo mar walba loosoo qaada doonaa oo la sheegi doonaa marka mar kasta oo magaceena la sheego annagu intaan nool nahay iyo kuwa dhalan doona intay nool yihiinba magacaas la sheega guulaa la socotay gudara lama socoto marka wax lagu faano lagu farxo lalahaado oo lahaanshiyahooda la dareemo waaye dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin guul iyo wanaagaan idin rajaynaa waxaa soo hartay hal walaxa noo dhiman waa guulaysanay guushii meel yara nool baddi waa guusheedii waa soo hananay waa soo xiraynay meelaan soo dhignay wixii yaryaroo ka dhidhiman oo wadaxaajood iyo wadahadal iyo xaqiijinii ah inta mustaqbalka imaanaysaa meel maanta laga qalluuci kara ma joogte sii naashnaashinna intii mustaqbalka la kulantaa sii naashnaashi doonta haddii aad yidhaa maxaa noo dhiman dalkii soomaaliya doorashaa ka dhacday doorasho nabadaha ka dhacday baarlamaan cusub madaxweyne cusub xukuumad cusub ayaa dalkii timiday layskuma dilin layskuma qabqabsan laislama sheegan laysagama raaracsan intaasaa noo dhiman oo noo bilaabatay oo senatarradi lasoo doortay caawa ay halkaa nala fadhiyaan inta dhiman iyo xildhibaanada mustaqbalka soo socdana qaar badan oo ka mid ah ii muuqmuuqdaba halkaa iga muuqda marka madaxweyneyaashi soo socdana sidoo kale meeshaanay fadhiyaan caawa iyo dadkaanay dhex fadhiyaan marka guusha inaan intaas xaqiijinno ayaan sugaynaa inta kalena waa fiicannahay dhammaan soomaaliya waxaan leeyahay hamidowdo dhibka iyo culayska soomaaliyasana allah ka qaado dadka soomaaliyeedna ha u guntadaana inay iska qaadaan iyaga aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh